runtii waxaan isugu kii yeernay in dood baryahanba ka socotay muxuu ahaa maalmaha u dambeysay oo halkan ka socotay oo qaybana lagu qabtay aan lagumaana qabane qolo ka socotay muxuu ahaa baarlamaanka. Anigu horta ma dowladda kama soconno, hay-ad waxaan ahay muxuu ahaa cilmi baariseed, waxaan cilmi baaris ku samaynaa waxyaalaha arrimaha bulshada ee xagga muxuu ahaa maamulka daadlejinta iyo nabadda iyo muxuu ahaa dowladdhisidda iyo muxuu ahaa doorashooyinka ayaan ka shaqaynaa oo ku samaynaa cilmi baaris dhammaan waddanka oo dhan bari ilaa galbeed iyo gobol walba. Wixii ka soo baxana waxaan u gudbinaa dadka muxuu ahaa hay-adaha khuseysa ee muxuu ahaa go-aanka gaari karaa ama ahaato muxuu ahaa baarlamaan ama wasiiro ama ahaato muxuu ahaa hay-adaha kale dowladda. Waxaan halkan laga sameeyey muxuu ahaa sameynay cilmi baaris badan oo ku saabsan xagga saami qaybsiga iyo kuraasta baarlamaanka ayaa muxuu ahaa ayaan eegnay gobollada lixda gobol. Runtii waxaa kasoo baxay muxuu ahaa dad waxba kasoo baxay muxuu ahaa tilmaamaha kasoo baxay waxaa kasoo baxay saluugyo ku jira muxuu ahaa gobollada qaarkood ayaa kasoo baxay oo ay saluugayaan saamiga ay kuleeyihiin muxuu ahaa baarlamaanka ayaa kasoo baxday. Marka waxaa nidhi bal haddana dadi ku noqdo hal lagu noqdo bal sada ay ka baxshaan saluugaasi maxaa lagu bedeli karaya oo siday u rabaan qofka wax saluugayaay ama cidda wax saluugaysaay ama gobolku wax saluugaya ama reerku wax saluugayaay muxuu talo hayaa inuu muxuu ahaa ka baxso oo uu leeyahay waa lagu salo baxayaan waxaa lagu yeelan karaa. Wadda kalena waa la wada leeyahay, cidna gaaro ma laha, qofkuna muxuu ahaa dadkuna waxay xaq u leeyihiin way ka hadli karaan iyagoo muxuu ahaa ku salinaya wax muxuu ahaa wixii aan maanku qaadan karayo waa lagu salin karaa runtii. Marka maanta waxaan ugu joognaba inaan isweydiino haddaan ri awdar tihiin saluugka kuwa ugu waxa ku jirteen muxuu ahaa dadka aada wax u saluugayay markaan eegnay cilmibaaristayda eegnay iyo meel kale way jireen gobollo kala badnaa oo ilaa gobollada saluugka inagu maahayn halka awdal maahayne wuxuu ka tagaa qooyi galbeed buu ka jira waxa ugu jira marwayjaha buu ka jiraa oo wuxuu ka jira xeeligaabool asaana afaanad buu ka jiray tilmaamelagu kala badnaadeen. Marka ra'yiga maanta la oran waxa weeye muxuu ahaa inaad bal ri-awdo la weydiiyo waa maxay saluugaas aan la sheegay, waa maxay xalkiisu, maxaa dacajihiin ama maa filaysaan inay xal loogu heli karo baa doodu tahay. Anagu dowlad fiil ma nihin, waa executif hawsha fulinay ma nihin, laakiin cilmi baaris anagu horay urur sameeyey. Markaa raygaa ururana ciddii khusaysa ama xisbiya leh ama baarlamaan leh ama dowlad le ayaa dee la wadaagaynaa. Anagu waxa weeyaan daraasad baanu sameynay bir dhaweyd, daraasada waxyaabaha kasoo baxay lixda gobol baa laga sameeyey. Waxyaabihii daraasada kasoo baxay waxaanu u bandhignay baarlamaanka, ayaanu bandhignay oo gudoomiyaha ku-xigeenka, gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad, ka labaad iyo guddi hoosaadyadaba aanu u akhrinay wixii kasoo baxay. Waxaa kale aanu daraasadii usoo bandhignay, haddana dadkii markii hore daraasada laga qaadanaa dib baan ugu soo celin. Mid baa laakiinse ku tusaysaa in horumarka Soomaaliland aanu ahayn mid ku tallaabsaday sidii la doonayay, mid u socday inaanu ahayn. Intiina odayaasha ah iyo intiina dhalinyarta halkan fadhida waxay xasuustaan 2004 dooda maanta taagan baa taagnayd oo 2004 waa intii aan la dooran golaha maanta fadhiya. 2005 baa golaha la doortay. 2004 dooda maanta halkan ugu fadhino mid lamin baa loo fadhiyey. Waxaa kasoo wareegtay 10 sano, kasoo wareegtay 10 sano, arrinkaa lama xalin. Cid ka hadashay, cid xeer ka soo saartay, cid miidiyaha soo hortaagtay, cid mas-uuliyadeeda qaadatay, cid tiri war hawsha si qaran ha loo golo hala dhammaystiro may jirin. Doorashadii markay sanad ka harsantahay baa lasoo saaray. Anagu cidna eedeen mayno, laakiinse waxay ina tusaysaa in qaran ahaan iyo bulsho ahaan iyo cid kasta ay khusaysaba in hawsha laga seexday bay ina tusaysaa. Markaa
من أقوى حين دون إن هذين ما هاي بلشدة خير سو مال الآن قارها نهى أفضل إن الدورشة بعد هو مهم سعة قال الله كل بعد أنا هو مهم النبضة يكون بعد أنا هو مهم دورشة دون نبضها دورشة أنا عدى الله حبار سنة أما أنا نبض كل قبسومين تبو يخلاف بيد لسان تحسنا وقتين وكيا عينو ويا أنا أقول هالك مكسو قلنا وهالك أرسلوا هلا يا مركا دورشو عدالة وسع عدالة كل ما أنت صدق حكي المود با حير كبارلمانك دورشو ده بارلمانك هو وين أرين بانو بسي وين أرين تسامي قيبسيكا أرين تا كوتو دو مركا يا أرين تا دلشوين كا لحيب صار صدق حاسوا صدق حكي المود عليس كودنا لكن إذا أردنا بقول لك لا سارة يوم واحد تيسع من قيس الجبلات تا سامي قيس الجبلات يذا وحى لجوس لي لما كوني أفرتي ولي لوار أينو بل تا سامي سلير أو قلنا تا نقص لينو قاب كي لما قاب كي نانتي سيستي لحد كي لا قلنا دورشان صدق هي صدق كي كرسي بعرف إنك لحد كي كقابلة قبل كذا دقيمة كذا تعبان أنت هالشيء، أما قال ليح دقيمة بتشري، وليح دب قبل ما كان نقضة، أيام تاسون 2.5 كل فن، ساسة كوسو بحر، سام قيس يا حبك كراس تا قولها وكيلا ما أنت وفرية، أنا ما يست، تايد أنا ما يست، أنا تايد دوت ما هي ميستر ما كشكيني، دوت ويدي كني تلا، أنا واحد كسر وشده ولي بق قبل الدنيا وحاجات كراس تا حاجات قالوا. أو استفاع يا أبي، and مركا تاسي كسرس تانا حلب هذا ده تكوين تود بدل عدالة ميركي دراسة الرصاص صارني صدق قبل بقوم هيم سنة عرقتيو يمكن الدون بهي قبل وحها قبل كعوض أو رنتي سلوك وی که موتی قاب بسمت که خراس تو گله و کیلو دمانت ای کو فردیدو دادو حلی هی نیو کو قیب سنر خیره قرنو حلی نیو قبل او کو قیب نو قرنو حلی نیو ببلیشن که قبل که دگین خو قیب سنر یا حدی لیر دادو ببلیشن لگو قیب سنر قبل که استعبین توی های مرکل گر ریبو دیوان گلیم های مرکل صلا مرکل گر ریبو قبل كاس داوين تيها عيسمو قا وانت يمك استوان قليس أنا ووحي كوي اللي حيطوان هدي استوان قليان با مكا تيرادي السبنايد ايه قبل دو لما هايو قبل كوغو بادان ايه لح داد حلقو قيب سادر وحاو بادا هرقيسا مرو دي جيح باو بادان لح حلقو قيب سادر ببليشن كالو قيب سادر ومالا وحي ومالاين ايان ايه يقول داد بدينو بحيس لين فراسة كالو بادا قادان ايسا مرك عدد حلقو قيس ميلة أول الفكر فكر كذا كدول أي قبطة أو دت قوة بلا بلا حلقو قيس لاس عانو نو الله ميت دت قوة بلا بلا حلقو قيس وارم حل كده وباهن دود ده له أي تهين سيف عمل وقت طول أنا قوم مركب محل دول نين وسمينه أنا جوه حندون إنه سمعنا قابتي لجدو دي لها وحندون ناو كلا إن نقطها غير ما هاي ده الدستور يعني بعرفه بقوله رأي حسب إذا قرأ طبعا إن أنا كحل جاي كان المستعب والسلام إيه أرضا أنا بلا نحاب أنا خلي يا مالت حق ما أنا أقوله هاي قبيلة دين مكوئة دينو يقبل دين مكوئة دينو عدالة نصوم دورينو عدالة بدورينا صومالي هو لقى علم بدن وعالم كورنا هو هيسو هو حرقو 4.5 باي داف ويدي هدي لانك عقود بطوي قبل سبعي لانك عقود بطان قبيلك
أنا وهذان هؤلاء هاي عدعيدا أنا قاعد ما نتي دوينا ديوان قلين تاوي في كيو قشوك دو مروا بهذا ودو ذا الكيسين برينا نين ولا بنت الصوت شرحه أيو قبيل واللي با نين لا صار دنا ناقوم حش شيء أنا نقف الديا عود كان أنا قاعد صوت ساخنا مرك أي مكان حلا يا هاي كوتا دي هرت أوما أنا بهنين ما أنت أوما بريو تنين وكوتا ما أنا نلاني لكن وين قف صتايو نين ده القاعدة في البر بس كده سمعنا ترى هذا مرك أوي نهوك هلفتي هوا بع وذي هذا نقص كهجر بحينه أنا قاعد صوت سعر نبى مصاب حين لكن ولي ده قمي سدير هذا مسك حدا نقص هاي لا أبي أيا ولي نقدر دماني مرك أوي حلا نهين وحويان دودينو تي هرا لوغ صاحب لو هالينو ويلو هاي هاي تو دى بارلمان كودين او رورين اي فكر كابلدوك هاكا قبان ساميغا تاوي هيلغيرو ولغير رجيا دومربا تنكالا اه سيلغا بحكرا مكاينو غندى دغنو ان هرطا دان رونتلي سوشيغن دو هما صاحب رون مركلي سوشيغينا هل كان محمد فرح وكشيغ لو بدو كوني افرتي إن لقى ضوضي إن مانت ضوض دمانت تاجن أي تاجن تاي مركا بارلمان كهدو داعت كي هي ضوض دي اللي بدك كوني أفرتي ص تاجني إنه طبعا سنة بو هي استحير كان والله الله إنه يسوق ينتو فرا ومرها رب حليه وحير كي دورشة وصار صار وقبل له سامي جودي وحده ومرها رب مرابي هيد تنسي مكوا حنوار كياون ما دام دورشة سود وداي إن بوق دتك اللي قليه dabadeedna dadkii muran baa yeelay xeerki sida haw laalaadoon ka kalana in lagu galo la doonayo runta marka laga hadlo kaan ba loo dan leeyahay waayo waxay ahayd waqti hore oo dadku degan yihiin oo doorasho soo dhaweyn in xeerka la furo oo deedoodiisi iyo xuquurintiisuba ay dhamaato marka waxaan leeyahay wax laga bixi kara ka horta inuu baarlamaanku daacad noqdo nimanka 28 ka meesha ku fadhiya iyagu in aanay dadka kaga tagin raad iyo qodax أنا وما ملنا يعني لبيس ديتون كا يجا عروضا عروضا ده نقولي بكون دين تان ليه ده يجا عروضا لبيس ديتون كوبا تدكي صار ضبط وين ده يعين أنا ملنا ما يكراس ده سين يدي بقول صار نقطة يعني مركا هدي أي عروك تجيانيو هدي عروك شو جيان بقى طاعد إن هي بكون نقطة أو أي دتك سامي جح حير كفران أي اللي يقولي إن دمو حدتك هدي اللي دقي سمو عينه سومن لان أفسد حق قبيل مدجان Soomaaliland ugu yaraan 10 qabiil baad degaa 10 ka qabiil ee degaa nin walba oo deegaaniba wuxuu xaq u leeyahay inuu council soo doorto oo helo oo uga arimiya golaha baarlamaanka ha lagu kala saami badsado degmaha lagu kala badsado gobolha lagu kala badsado waxa weeyaan tiro looma kala badsanayo nin walba ilaahay meel buu dajiyay haduu laba qof ku degan yahay qabiil buu degan yahay haduu ku degan yahay malaayiin qabiil buu degan yahay madaxay la isu tiriyo oo Soomaaliland waxaan leeyahay fiqishin baan u maleynayaa Soomaaliland dadka degan ay ugu tiray yihiin ilaa fiqishinu heli xaqiisa oo umadu xaqeeda ay hesho ayaan oran lahayn in lagaga baxo waxa weeye mililadu shii lama dhayo waxaan leenahay guddi hoosaadka baarlamaanka ee arrimaha gudaha iyo nabadgelyada arrinka ka noqdo daacad kaliya waxa lagaga bixi karaa in dadka codadkooda aad u hirgelisaan salaam aleekum waan waxa leeyahay baan oo baan ifaalka kuma jirto arrinkan hayna akadeemiyadu way fiican tahay maxaa sabbeeyay waxa leeyahay waraabe ayaa soo dhacay bari wuxuu qaatay lax weyn ninkii lahaaba ka daba kacay uu orod badnaa waraabu uu gaajooday oo in badan buu gaajooday laxda inuu dhigo caawa uguma talagelin isla inuu uga hadho uguma talagelin arrinkan si waraabi laxda qaatay kiilahana u gaadhi waay buu yiri ragani waxa uu haysto inuu dhigo moogola ninka kalena uu fiirsaday doqon fiir waxa la yidhi geesa fula damac badan iyo doqon fiira taqaan iyo bakhayl daantaasi badan baa wada tegey baa la yidhi waxa leeyahay arrinkan maanta sidii buu egyahay wada halka la iska diidina waa la garanaya doqonti fiira taqaan inay eegtaba way fiirsatay way baanta kuma doodayn wixii aan oran lahayn rageedii ma fadhiyo
ما فديه وحيان رن لاي رجيزي ما فديه وحا فديه كوان نبضون قا فديه إيه أكاديمية ذا فديه إيطان هذا الكريبا إنو إذا كان إذا كريبا إنو ما هذا لدا كل كورونا واتكا دردار دير وعويجان وار أرنكو حتى ليس حتى ليس نغتيري حيركو أبو حجيري جيري إلا يحكم بيقا بوري أباينا حيركو يدو أباينا حيركو يدو وار حيركي ركوك لسعوني وحكا لوذي هدي لديدو أولا إسكال نغتيري سعين نغن موجا وان لينا حير بانو كلا حير ديدو أهل لديد نكيد ديدا إساقا كردران حير بانو كلا قبيلة دا إلهي باس سمية خير أفضل ما سمينين خير أفضل ما سمينين تسيء ولا لهم بركين سمينا يا واتون إلى أنا سمين ويا وعن كعب حيان هذا الخاب بدين ماي واروح عن أورل هاي ونجا شيء ذي وروح عن أورل هاي ونجا ما قي ما ترجع دي نوم فديو ما فديو رجع ما أورل هاي إن هذا الكي هو سعودي لا ما فديو إذا كسيد إرجع أهان نبضون أهان يرجع أنا تاتك سعودي وعلى رأيهم بدين ماينه قبيل هالبو صورمو إياه نجا قدية يا نجا قلت يا حيرنا وانو لنا ما إلى أن نقوم قبل سنة يوم وكم عيال هالك إن أنا أقول أما فكر كي يجا جارك أما كان عبرنا جار جارك أما كوجو أنا هاتان عبرنا يك بالشدة عن وكيل كوجنا هاي هذا الكي يجو الله الله بمال وعمل إن إنك صويكو هبون تاينا أنا أقول فكر كي يجون عبر لكنه ما دعك وكيل كنا هينا رايقا أنو قا وكيل كان نايبا يقبطا وعويا وحي رالي لغو كلايا هاي دستور كو قران ومبا ومدان كو وضا نوران كرايسا قران نمدا يدن كو حجيسان كرايسا ان تاقا الله سوكيا الله سوماري بربربا ينغو سور دعاي مرد جيم باي هاي مربا ميل باي سوماري سي ما أنت إن عدالة الهرة أيها لوس وتفحيته وداني والبو حيسي وهرة إن هدي ميل كلا الله صعدا يين تشرين وانا وحليسكو قرينين وحيتهاي وحيسو مال اللي انقرن كنا قنا يسو إيه أي كواد كيسنا يسو قرني ما ده داسي وين دلتر الهرة wax dastuurka ku qoran oo lagu xisaabtamo oo ay beelahan ku xisaabtamaan waa inay helaan waxaan leeyahay sida la soo yiri qabiil waxa lagu saleeyo cadaaladda la eego dadku waa beelo mar hadii beel la yahay hadii beel la yahay maalintii horeba waxaanu sheegnay baarlamaanka imika fadhiya waxa weeyaan 28 21 ba meela 30 kale waxba looga ma baahna waa aqlabiyad وأغلبية قبيلة إن غرق بعد علينا إن أنا غرق بعد علينا وعذر صومالي كنا عي لبي يكون تنكا بكت لنا يا قبيل لبي يكون تنكا يكت لنا يا مرض لبي يكون تكت لنا يا ده صدق وحبه ما بحر صدق بحق بنا يا وحبه بقى بكرة ما ضادي كم وين وعم فور الصلاة وحلا قد الجوية أما كرسي جبوك تجا مقاعية تجا وسكا بحر وكبر وسيرة waxa laba qaba karo walaba la qorka dood la yiraahay ha ogihay in lacodayn iyo qacada la taagiro ogihay laba iyo kontona fadhiyaan way u baxay u kam qaraada ama foorasada lagu dulcaray sanad waxaan leenahay baqraysaa in waxaan leenahay qabiil waxa lagu qaybiyo qabiil waxa lagu qaybiyo ya la halmaamin kulli Soomaaliland sidii waxa uu socdaa burbur ma socdaan baarlamaanka imika fadhiya shan saran dooranay shan kala soo dhamaatay shan tii shan iyo tobnaad buu galay bikoo koob iyo toban buu maraya waa khalad taalifteed halba markaa ma aha cadaalad wax ka fog weyn waxa kaloo jirtay anuu mowqif gaar ah ma ka hadlayo waxaan qabaa horta in laga hadlo xadalka gobolada waa ruux loogtii in muxuu ahaa diiwaangelintii in la boobay muxuu ahaa luqaya meesha raasaadigdeedii weligeedbana laga codayn jiray taa waxa looga jeeday booskaas oo haa boos weligii lagu codayn jiray ilaa doorashadii golaha deegaanka ee aan ka mid ahaa ee 3 iyo 9 2003 ilaa maanta waa lagu codayn
waxa loo jeedaa lixdii goobood ee muxuu hal murmo ka taagnaa waa dib ugu wax uu shaqo qosay si aan lixdii gobol looga hadlo looga hareeyo goobood ayaa tii rasmi loo soo doontay anuu waxaan leeyahay wararta goboladan ha loo sameeyo xad hana la xaqiijiyo dimada lug haya ee la dulmay sanadyada maanta ay maqantay diiwaangelintana ka maqantahay tiradana noo geli lahay anuu taasaan lahay tan kale muxuu ahaa maxaa lagu doorasho galaya beelo weeyaan gobolka beelaha muxuu ahaa dowladdeena ka iyaga ku dhisan tahay beelaha ka heshiiyo wax isu geystay gobolkii lagu aasaasay wax halkan weeyey haddaan beelo lagu qaybsami ciddii kaadoo soo cabtay ku abtirsasa beeshaa qaadato baashi gibigeed ha qaado dowladnimada sheegay laakiin annagu waxaan codsanaynaa in beelo lagu qaybsado beelo lagu galatiyo taas anu taasaan leeyahay wuxuu yidhi askarigii soo qabtay ninka maxbuuska ninkii baadhay dembiga xeer ilaaliyihii loo geeyey dembiga maxkamaddii xukuntay dembiga waa isku cid gabaygu saasu ahaa markhaatiga kugu furayna la mid uun buu ahaa halkii unbay taagan tahay nabsi haama ka buuxsa anaan iska hoydo muuse cali faruur bay ku soo noqoto isagii uunbaa noqday wuxuu dharaartaa ka hadlayay reerka uunbaa noqday le reer buu hadlayee reerkii uunbaa maanta sidiiya mamaa kalaa jirto la yidhahda gabadh baa islaam baa u dhistay inateedii nin inankii bay ka weydeen sidii ay doonaysay hararaha soogaanka la yidhaahiyayna daalis iyo haddana jeedala iyo wax walba aqalkiibay geysay hararkii u qurux badnaa bay ku calaashoy tidhi kolka inankii inantii ay u saruugtay ah haddaan hararkii carcaar kala cusheedii la hado saama noqdeen war haddaan maalintii sheekh cali wixii aan siinay dadkii haddaan sidan moodayna in lagu wadayo ah waxbaan la hadhi lahayn naga geeya fariinta anigu marka gadabuurse la leeyahay marka gobolka awooda la leeyahayna waa la yar halmaansan yahay hadalka ciise cadkiisaa la siiyo cid walow kastaba cadkiisaa la siiyo waxaan ku hadlaynaa waxay tahay gadabuursi afartan hadduu waayo dowladda soomaalilan waxay noqoni xamaam raqabadu ka maqan tahay shibraha laga garan maayo saanbay noqon walaa ictiraaf walaa cid kasta doraad korkii baarlamaanadu shirayeen ee intii gadabuursiga wixii la halmaalaa ka baxeen kontankii ree hebel uunbaa gacmaha taago ani fows wuxuu doonayaba wuu dhammaystay taa ka doodaynaa waa taa inamayow yeelina mayno wixii horena waa ku calacalaynaa waa dambena waan ka caymanaynaa baan leenahay cid walba xaqeeda ha la siiyo kaa bariga iyo kan galbeedka iyo gaciga waxaan leahay war gadabuursi maanta wuxuu diyaar u yahay hadalka yaan la halmaamina boqolkii afartan tobankiina afar haddii shaqaalo ay tahay hadday cid kasta tahay inaan caynkaa aan waxu doonaynaan annagu idiin sheegaynaa waar way soo badnayd wax in badan baa la yidhi cadaalad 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 war waxba lama maqlayo oo dhagaha laga furaysta cadaaladda waxaase maanta jirta go-aanka awgoba aw gaadhay beesha aan ka soo jeednaa ee gobolka awoodal degan waa beelaha wada degan sidii sultaan baada u sheegay dee beelo badan baa wada degan gobolka laakiin beesha sabaro ama gadabuursi waxaan anagu doonaynaa in lagu qaybsado boqolkiiba afartan boqolkiiba afartan ayaan doonaynaa dalka shan iyo labaatan jirsaday in mar walba saamigiisii la hadal hayo mar labaadna waxaa nasiib darraa in maanta la yidhaahdo qabiil ha lagu qaybiyo laakiin waxaan odhan lahaa ama akaadamiyada aan fari lahaa tirada labiyo kontonka iyo tirada soddonka haddii la isweydaariyo toban beelood oo la degan beel keliya ayay ku filnaan karaysaa marka hadday intaa un fuliyaan dad saamiga fuliya u eegi waxaa la yidhi golaha wakiilada xeerkii golaha wakiilada loo sameynayay saami qaybsigii maxaan ka yeelnay waxaa laga yeelayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan qabnaan weyn laakiin doodu haydin dambaysa marka beesha dhexlay sar fadhiisto ayaa wixii dooda iyo waxaad odhanaysid iyo waxaad qabtid laga hadlaya waxaan leeyahay way fiicnayd run ahaantii way fiican tahay maanta mar haddii aan soomaaliland nahay oo aan shan iyo labaatan sano ay soo jirtay in maanta lagu dabaqo inkastoo fiicnayd tobankaas sano ka hor inay baarlamaanku soo diyaariyaan oo ay ka seexdeen
هزويترتا ما أنت زوي في عنيد إن أنا أما تركوب أما قبلو أما وحلوس اللي هي ذا إنه أنا ما أنت قبيله إنك كورني بيا هيدرون أنت لكن ممبوغتو أي واحد سوبيا وان سوبيا يا قبلو هذي اللي رادو قبلو هذي اللي رادو ده هو دكتور إنه أصلا ورا بتاعك ميرن اسمه سدها تون قول بتشر إنه هذا عن قلبي أذكرني أنا وبيها كذا لما قول بنلم مركل لقط درم على سل عمر سوانا ستاس هذه أي نقطة تركوب تركوب هذه أي نقطة لا يراد ذات كهلا تريو واحد تركوب أو رسمي ونا هينا مجرته لما نهليو سومالا ما نس سوماليا ولا واي ترى رسمي أو تركوب رسمي ولو لود مولو سوت مهيتا ذات كهلا ذات كهلا الجرايا وذات عن واحد وديار هين ده أما والله بدينا يا ولد بحبارة يا أما والله يرني مركا أضم صوبه كري واحد قط مسي ديوان كرينتا مانس ديوان كرينتا مانس هذا يسوب هذا لو ما تبقي كره يو ترى ده تذك مش شيء كره صوب ديوان كرينتو مش شيء كره صوب رئيس يوغي أما ببلش كيد تدوينا سومالان لكن ما تسمع مكره واحد كتيرة دبل فوتين با كتيرة تذك كيرا لكن هناك من يكون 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 waan leenahay beelo beelaasna loqay beelaas loqay bi aan leenahay waxa weeye waa inta laga soo waramay weeye aan warun aan Soomaalina waxay tiri aan waxaan sameeyay distoor walaan saxiyay meel badan bay soo martay waqti badan way soo jirtay maanta shalay laatan مهما با هي الف احمد البخروك دغا عن فيليا ارنتا يدا ان بدد دير سو سوتاي واخا ويهي حتى ما تاع البخروين دغا ميل ان كان عرب كاين كا وينادي ايونا دغا وارون رنتي وحن ملينيا نيمكنا قويهان كا مركي دتي التيرده بدنا لا كسو كعي ay qabiil uu ku wada dhawaaqeen qolada doona baahadaan in fajciisa balahay inay la noqoto baan umaleeyaa waxa weeye runtii Soomaali marka la yiraahdo inaan ilaahay xaq kala dhaan uga soo diray meena qabiil laga ma fujin karo aan wadarkaysan dalalka maanta inagu wareegsan Soomaalidu degan tahay lefteeda de jabuuti taa iyo haday meel walba tahay jabuuti salaan jabuuti hadaan soo qaadano de waxa baarlamaanka loo kala qaatay Soomaali iyo Cafar baa loo kala qaatay Soomaali sadu taa kala batsato meel walba waa sawir Soomaali mid kalena way ku soo birtay miko reer walba de waa kan Soomaaliyeed ee maamul goboleed buu noqday meel waka lagu hirdamayo taasina waxay keentay kulli dhagaxaraan iyo hadal badan oo umada dhexdooda jiftay keentay markii dib aan ugu noqday Soomaaliland aan waxa weeye waa run 2004 tii aan way iska soo taageen beelahan galbeedka Soomaaliland inay golaha baarlamaanka galaan waad ogeydeen Allahu naxariistay maxay Xaaj Ibraahim Ciigaalba madaxweyne markaa dalka ahaa runtii waayeen wax badan garanayaan ahaa runtii aan iyadoo la isku haysto oo golayaasha laga maqan yahay oo golaha laga maqan yahay runtii aan ayaa waxa dhacday walla isku haysto 20 iyo googo iyo 18 la isku haysto madax 18 la ogol yahay baa wax dhacday inay xanuusaday maxay Xaaj Ibraahim Ciigaal tiis inay noqoto way noogayno xukuumadda Soomaaliland oo markii daahriyeel oo qabtay kana soo jeeday halkan arinta ayada aftuub cad buu ku sameeyay oo aan digeedna loogu soo gabin wuxuu ku celiyay halkii ay ka timid 18 la diidanaa buu ka jaray wuxuu 13 buu fooda u soo galiyay ha u galiyadana wuxuu maxkamaddu u geeyay maalmo dhawayn waxaan arkay mar walba iyadoo
laga orday shaygana haduu kursin yeelan waayo oo degmada gobolka iyo taraafaanka iyo taqaranka hadii intii isku darsamaan dhibteeday leh maalmaha dhawaan laftu waan ka yaabaneyno war waxaan wixii ay ka gudbeen baarlamaanka ka gudbay ambiilka naga qaatay maxkamad waxa ka xukuntay meenahay baan islaahay aan isku soo wada duub waxa weeye aan si aynaan garanaynin barigii dhalinyar aan ahaa anigu dawladdi kacaanka ahayd ee dalka haysatay Soomaaliland oo qoygeenno ama Soomaaliland aan ka goos laga goosanayo dagaalku ka dhacay qaabka loo agaasimay sax loo kala laha aanu si markaa aad igu cadma laakiin maanta waxa imaanta ay bildhaamaysaayo waxa weey sida imaanta wax yihiin iyo waxa iyo sidaas markaa waxa weeyaan wax aad isku eeg sawiraad isku eeg ba maanta meesha yaal waxa weey runtii waxa weey aad bayni soo dhaweeyna arintan iyadii waa arin go'aan weey waa arin go'aan weey Soomaali meel ay joogtaba waxan qabiil ahayn way diiday Soomaalilana ku waabay kamid tahay arintan si aan u soo ururino oo meel isku soo ururino waxaan la tagnay la yiraahdo gob meel ila baan la tagnay shir baan ku qabanay 700 qof isku yimid oo cayaanta kala duwan ee caalamka isaga yimid waxaan ku go'aaminay waxa dadkaas ku xadaaqayaan baa ku go'aaminay waxaan ila warta lagu ma galayo maxaan iska meel noqono lama waayo inaan wax doono oo magaraysaayay dhaxurda laba xisbi soo dhaxurda lagama waayo waxaan ku go'aaminay arinta saami qaybsigu Soomaali inta Ilaahay dawo u keenayo waa inay haataa reer waxaan ku go'aaminay ayaanta la tiradan la sheegay hal bartaas aan ka soo saarnay waxay ni sheegina madaba ka dibadiyatiin warintayada halkan fadhida ku horan waan sheegay inta magaalada joogta in kale wax ka bedeli kartaa ma jirto war wax go'aan ma ahay aan gob ka soo qaaday go'aan ma ahay todob qoli dhowr todobaad ma soo ansay waxaan go'aansanay ragaasi ma ku waxa weeyaan tolkeena sidaan wax ma ku wada lahaan karnaa maya waxaan go'aansanay maanta maalintan la sugeynay waa taa waa doorasho soo socota weyn waxaan rajaynaynaa qolada horena u sheegnay cid walba aan u sheegnay way kala xadhaysa Soomaaliya runbaani sheegay hadii iman weyda taas oo dadka waxeegi ay waayaan Soomaaliland way kala xadhaysa way kala xadhaysa Soomaaliya ma suurta galayso lagama aqbalayo gabadh iyo weel intaysa sharaxna halkaa dhex durdurisa ma jirto go'aan baa kaya inniguna fariin qaadayaal baa tihiin waa la isku soo socdaa raggani 25 sano baasha raqayay waa la isku soo golaha isku tagi doonaa waa la halkaas la isku arki doonaa qolada waa ururiyaasha aad iyo aad dad u mahadsan tihiin ilaa saaxil buu ka soo jeedaayo waa gobolada la jiqay oo isdifaacaya marka aad iyo aad baa inni bogadeen